madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa kulan la qaatay 10 urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka doorashada xisbiyada qaranka. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi oo weheliyo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydax ayaa kulan ujeedadiisu ahayd xog waran iyo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta la saxanoon la yeeshay 10 urur siyaasadeed ee u soo baxay tartanka xisbiyada qaranka Soomaaliland. Ugu horeyn wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Maxamed Kaayi naxbad ayaa warbixin dheer ka bixiyay marxaladii kala duwanaa ee soo martay xaaladda la saxanood. Dhinaca kale, 10 urur siyaasadeed oo kala ah urur siyaasadeedka horseed, urur siyaasadeedka ka, urur siyaasadeedka ogaal, urur siyaasadeedka rajo, urur siyaasadeedka talawadaag, urur siyaasadeedka mideeye, urur siyaasadeedka waaberi, urur siyaasadeedka barwaaqo, urur siyaasadeedka hilaac iyo urur siyaasadeedka shacabka ayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya lagu mahadceliyey sida degdeg ah ee uga aqbalay codsigoodii ahaa inay la kulmaan iyagoo u soo jeediyay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi xal u helidda arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa kale oo ay xuseen in difaaca dalka ku berbertaagan yihiin dowladda, isla markaasna tallaabo kasta oo xal nabadeed loogu raadinayo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Laascaanood oo ay kala qayb qaadanayaan xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxa uga mahadceliyey madaxda urur siyaasadeed dalka, dareenkooda muwaadinimo ee ay u muujiyeen dalkooda iyo dadkooda, isla markaasna waxa uu soo dhaweeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi talooyinka lagu xoojinayo arrimaha xal u helidda Laascaanood. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, magaalada Hargeysa.